wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee gobolka Buuxool ayaa si adag uga hadlay xadhigga wariye Cabdi Maalik Muuse Cooldoon oo in muddo ah ku xiran jeelka weyn ee Hargeysa, iyagoona madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in xorriyadiisii dib ugu soo celiyo, iyagoona sheegay in uu ahaa samafala caawin jiray dadka danyarta. Aad iyo aad baan uga xumahay waxa weerta xukunka iyo xadhigga muddada dheer ee Cabdi Maalik. Haddii inaba cadaalad jirto ama inaba laamaha garsoorka ee Soomaaliland ay xeerinayaan waxa weeye nidaamka cadaaliga ah iyo nidaamka xornimo hadalka, Ilaahay baa cadaalad gacantiisa laga helaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa in uu Cabdi Maalik Sheekh Muuse Cooldoon uu helo cadaaladdiisa, isla markaasna uu ka mid noqdo maxaabiista waxa weeye Soomaaliland ay cafiska u fidinayso waxa weeye 500 maxabuus kor u dhaafaya. Cabdi Maalik waxaan u arkaa goob garab waayey oo gardarro lagu haysto. Ilaa hadda looma qeexin bulshada iyo waxa weeye guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed nidaamka uu u xidhan yahay Cabdi Maalik Sheekh Muuse Cooldoon. Laakiin waxaan arkaa sidaan hore u sheegay in gardarro garab haysata oo waxa weeye uu ku xidhan yahay walaalkeen Cabdi Maalik Muuse Cooldoon oo si xaq darro ah ku xidhan, sidaanu wacsanahay madaxweynaha Soomaaliland inuu sii daayo. Wuxuu fasaxay dad ku dhow 600 qof. Cabdi Maalik uu ka reebay waa dadka kiisas xun Cabdi Maalik dadka ah uu fasaxay, kuwa ka soo horjeeda oo jimhada, kuwa waxyaalo kale loo haysto ayuu fasaxay, oo Soomaaliland riski ka abuu fasaxay. Waayo waxaa la galay xilligi bishii Ramadaan baa soo dhow, waa xilligi uu adeegi jiray ummadda masaakiinta jilicsan. Muuse Biixi oo inta qof uu caawiyey Muuse Biixi aad madcaawan Hargeysa qolbaad kaga jirtaa gurbaad ka degantay, waa madaxtooyada Soomaaliland baa joogtaa, banaanka uma soo baxdi. War ninkan inuu Islaam ahaa oo samafala ah oo dadka caawiyo ahaa, inta qof ee uu Soomaali dhexdeed ka caawiyey ama dibadda ha joogan ama gudaha joogan waa la garanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anagu wariyaasha Buuxoodle, dadkii uu caawin jiray nin meel u xiran ma ahayn, nin maamul u xiran ma ahayn, nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed 5 qaaradood ka gebi kageb meel fitay isku mid ahaayeen. Garan mayno ilaa hadda wax xabsiga loogu haysto. War ninkani muxuu kugu haystaa adiga? Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si shuruudana ku sii daayo wariye Cabdi Maalik Muuse Cooldoon. Haddaan mahay wariyaasha ka howlgala magaalada Buuxoolle, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu soo daayo wariye Cabdi Maalik Muuse Cooldoon. Laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa maanta wariyaasha Buuxoolle inaad Cabdi Maalik kusoo disho shuruud la'aan. Waxaad ku haysato moodan waxaad ku haysataa, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaad kusoo disho shuruud la'aan. Cabdi Fadiix Marshall, Badcast 24 TV, Lascaanood.